agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeeray afhayeenka madaxtooyada Puntland oo u muuqday mid duur xul ah oo lagu weerarayo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii dambe safar ku kala bixinayay qaar ka mid ah wadamada caalamka oo ay ka mid yihiin kuwa dariska la ah Soomaaliya ee Kenya, Eritrea iyo Djibouti. Afhayeenka madaxtooyada Puntland, Jaamacad Dabarani oo qoraal kooban soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook, ayaa isweydiiyey Soomaaliya inay heshiiso iyo in ay dunida la heshiiso labadaasi kee mudan in la hormariyo. Hadalkaasi waxa ay xeeldheerayaashu u qaateen in uu jiro madmadow u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland, afhayeenkuna uu doonayo in marka hore la xalliyo khilaafka gudaha inta aan loo gudbin dibadda. Hase yeeshee, waxa arrintaasi ka jawaabay agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya xilligii madaxweyne Farmaajo Cabdinuur Maxamed Axmed oo qoraal uu soo dhigay Facebook-ga ku yiri: booska marka deyrka lagu wareejiyo oo cabirkiisa iyo xuduudihiisa la sugo ayaa loo soo noqonayaa gudaha oo laga dhisayo guri qurux badan oo lagu nasan karo ama jiingad bacweyne ah oo lagu sii sugo inta laga helayo dhaqaalihii lagu dhammaystiri lahaa. Dulqaad, dulqaad, ayuu qormadiisa ku soo gabagabeeyey agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed. Hadalka ka soo yeeray afhayeenka maamulka Puntland ayaa ku soo aaday xilli maalmihii dambe warbaahinta qaarkood ay tabinayeen in uu jiro khilaaf soo kala dhex galay Siciid Dani iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo labada dhinac midkoodna uusan weli si rasmi ah uga hadlin jiritaanka wararka sheegaya khilaafka u dhexeeya. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho. Ku soo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telesom kugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee ku samaysay shirkadda Telesom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah, ku shubo $100 oo hel 1 GB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bar data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah, ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data, ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data. Qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah, ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data, ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data, ku shubo $10 oo hel 50 GB oo data, ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data, ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah. Garaac dollar xidig 885 ama shilinka xidig 225. Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Tayawa Telesom. Tayawa Telesom.